Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyow diray madaxda cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyow diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Maxamed Dane iyo Mudane Axmed Cilmi Cismaan Kaarshe oo maanta ku guuleystay doorashada ka qabsantay Puntland. Waxaan madaxweynaha cusub ee Puntland Mudane Siciid Dane iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Kaarshe ugu ambalyeynaya xilalka loo doortay, anigoo xusuusinaya yididiilada bulshada Puntland ee ku aadan inay deegaanadaasi u horseedaan amni, cadaalad iyo horumar. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku bogaadinaya musharaxiinta xilalka madaxtinimada iyo guddida doorashooyinka iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay ka galeen sidii loo sii adkeyn lahaa dimuqraadiyadda qaangaarka ee ku jirta Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u rajeynaya shacabka iyo maamulka Puntland isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa alle uga baryay madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday. Suhaib Shafee, Maxamed Star TV, Hargeysa.